بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، وقهرين ويدين مهد نقيا idinka iyo baahdan soo diyaarisay dariskanba waa marka labaad cinwaankan su'aal ahaanta loo dhigay ee ah waa kuma aqoonyahanku waa su'aalan fududayn in laga jawaabo waayo waxay isweydiinta le waxay tahay aqoontu waa maxay kadib baynu isweydiinaynaa yaa aqoonyahana kadib baynu isweydiin doonaa aqoonyahanka aynu inagu u baahannay waa kuma kaalintaase uu bulshadeenna ku leeyahay maxay tahay su'aasha koowaad ee ah aqoon العلم ما علمية وسؤال آد قديمة وسؤال دأوين وآدنهم مدأد بدن دود دو كتري سيدا وجد بفروع دا فلسفة داين النقانو لعلها إن يتهيب فرع وقعلص وفرع باستمالتي ابستمولوجي والمعرفة والعلم حانو كورم يا محا أقونا سيدي أقون لغو قادة بل السؤال كبا أضغو أهو وحما الله أقون سنكرا سوين الريون إنا آدنوه حقيقة ما قادة كرا سوي سموت سيا وسؤال أدو الدأوين رمتي سيدي أوغيد أي فلاسفة دي هورا هي كتب الفلسفة دمان تود ويكا هدلان سؤالنا هدي لغو إلى هذا سؤال فلسفية جواب فلسفي ما ترتبع وهي لعل وحلقا يا با انت مدارس فكرية اما سكول اوف ثوتس دون ذا سومر تيمد ولبا جوابي كالير بل لعل ان تسورن كرتمر كقار كود ملف فيلوسوف كاستاب الرأي كلي وهي فلاسفة وحي وداغان مشكلة ده لكن حل كم وداغان جواب تم وداغان اي وحي وداغان مشكلة ده يسو بندق وانا سؤال الله هدى دتك وحقورا ولي ايكو فوقينيهين سيدا يوجد جواب لهاي وحتى وحلقة يا با فروع ده علمي جاب بحتي قارك وحكو قرية ولي السؤال شاني كتاق انتين هدارك دونت مثلا Ernest Mayr, This is Biology, The Science of Living World. Living World, book is a lay dado, Fasal ba kuchira ama chapter uka gawar ramayyo, su aashatan, wa halamida, Ronald Amnes, Quantum Philosophy, wa quantum buka hadlaya, quantum mechanics, chapter ba kuchira book is a uka gawar ramayyo, mal ilm, ama maha aqona, marka inoo eegno David Zernick oo ah ustaad culuum insaaniya social science bugisan akhlaaqiyat alilm la yiraahdo chapter ba ku jira oo kaga waramayo mal ilm kuwanaan soo qaatay ma aha dadkii hore waa qarniga 20aad kuwa wax qoray hadda qarniga 20aadna ma aha waa qarniga 20aad ayaa weli akademigu isku dayaya su'aasha inuu dib u soo celiyo walidhalik aadanuhu sidiisaba haddii la sifeeyo mala waxa la odhan karaa waa albaaxith can ilxaqiiqa waraadiyaha ama cidda raadcaysa xaqiiqada inuu gaadho sawaa ha noqoto ontology ama alxaqiiqa alwujuudiya jiritaanka ميتافيزيكس ما وراء الطبيعة
beyond the nature. وحنا إنه أرجنا محاكاة دمبية ومركا إلهي سبحانه وتعالى يجريتان كي سيوحي كصابسا أي كقو الرمان أما في سكس كلفتي سبها طمتها أنت إنه كتقنا والطبيعة نيجر كاين إنه راضع عينه وعلوم تان ساينسس كا تقانين أوردمي أي كوتشرتو راضع هذا نيجر كاي حقائق دي سيني وحكوغاتو أما هاتو فرع كلي فلسفي كايا كصاب صن أثيكسكا الأخلاقيات القيم محا خيرا محا شرا محا صن محا عن وفرع كمدة فروع الفلسفة أما سه ها هاتو فرع كصاب صن أستاتيكسكا أما الجماليات بيوتيكا محاق روحة محاق روحة قوة بادية وقال لنا أو تقانين فنك إيا موسيقى إيا آرتك إيا نحتك إيا سوغامها إيا وحن أردمي صورة بي ربانين كو صوران قرح الله يراهده وحاي فلسفة دي باري صورداني حقائق داي كتل ماميسة أي حقيقة رادين تيد أي باستمالة وكورمها أما علم وكورمها أما معرفة وكورمتها أقوانت وكورمتها ولعل هدين الإسلام كأجنه أركتيها ترادة بدن لنظرية المعرفة وحلقية بين وجود الدوية هي نظرية معرفة محي المطابقة لا يلاحظه وأه وقولك أما تصورك يعني صورين تا أما ورد وافق سن واقع حقيقة وافق سن أي علمية هدبا سؤال شئ إنك جوابنا سؤال فضض مها آدم هنا هرو وجود دالي هدي مركعة تلاه ده أقوم تبوي أدركت إن لقى جوابه إنسانك وحقيقة الرادس سؤال شئ سويدين تلي كده دوي ملا وحويان سيدا أقوم له هلي كرا أما محام مراجع مسادر هل كي أقونتو إيشرتال لغا الرادعية أما كيف نتعلم إنه إنو مركا الرادعية إنو أقونتو إنه مستر نلاضي وصيلو نلاضي منهج نلاضي صدح داية رأيو فرصو بدي هو مستر ومرجع وميلو أقول نغضو كمسلمين هن وحل الرميسي مصدر العلم إنه يهي الكون والوحي يونيفرس كان ينكون والله دمانتي إيه وحيك والله بدأ سواء محي مدي وخلق الله أو مفعولاته إلهي وحي وأبو ري وسميي برشاديسة مدينة وحويان وحيي حق الرب كيمي أقوانه الرب صادري لبدا الشيء ومرجع في الشريعة للرميسيين ويهيم حي أقوان تماشى لقى الراد عيه وحنا ووصايل آلات كاللو أديك سدا أقوان تبادي دون كده والحس والعقل الحس والعقل دقا هيا عندها هيا وحن حسك حواس الله يقارنه إيه مانك أما قراتك أما عقلك وإلهي قرآن كوحكوت المامية والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا إلهي علوشه هو يمكن بيدن كسو ساري إذن كوان وحبا قرنين وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون وحيدين يلي أدواتك وحبرشو وحوح لغبرته سيدا وقيد وحكستو الدليل لغه له قضية كونية أما الدليل لغه له وحي قسمد كيم ومعرفة ما هو علم نورا كرة هدين لبدا الدليل لغه وينا وخرافة
سيقول بإله القرآن وحكت المامية قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله كورم بإله إليه سبحانه وتعالى شركاءكم الذين تدعون من دون الله عندنا عابد سان إله السكدي أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينة منه بل يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا إلهي وحلي الدليل كونك ككينا عركن يردلكن يوحن شرين وحكوليين دليل كصاب سن كينا أما ما هي مد وحيية وحق الرب كي مكينا لبدا هدا مدنا ويدان بإلهي ليهي بل يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا وحك لا يسقو والرميسان وكدين يبين بإلهي تلمامي وحنا بماها سيدا وقيت وحن لنا هاي مرجع ما ماشى قول لو قلنا غدا والوحي يا الكون أما كتاب الله المقروء يا كتاب الله المنظور أقونت آدم هو بارو أردميون وأبور كم وحكم دول أجادي سيدو شقيه هدين وحكوكر لننا وحين يسكدين وحاس سيدي وشقينا ينين نقلدنا ينين نقضينا all technology وتقليد للطبيعة بين هذا وحكا ستو scientific أجادة وقاعدة أما ولو كم إذا قوانين تكون كانوا يقص عضه أيد وحكة سوء قاتي ده بتنا يسجب تسكت ده يسأنا دبو استعماشه سيادتنا وحس ما يسين كرتيد هذا بقى وسيلة اللي يسوق قد بياسه مهمها وسائل كقاركو دتكو معرفة كل راديي شرع دو جديد فالك يا سحر يا ريوين وحاسك أن أدلل نبا أهيني ما أدلل كونك علمك يا الله أما كتابك علمك كتر وحكا كينا هذا هو حمل لنا هاي أقونت هذا كاتا هاي أقون يهن كواكما أرينا نفس مالك أقون يهنا كي أقونت لها مالا لغاتك وحكودي قطان ريب بدن ومعنى يوغو دو وحود حد حيان باشره لكن انا قد من تدين كتر جنو اقون يهن مثلا قفكني وا اكاديميك وا سكولر وا ليرند بيرسون وا قف نولجبل وا ريادة تيرادا بدن وا انتلكتشوال ريادة تيرادا بدن للغه الانجليزيه لا شيغو انتو دا بدن وحا لغا يابا ان انو كو فسرين ويهي اقون يهن مررك قاركود اريادي انتي اف صومالي قالو قري اللي سو كرديه وحا كميدها انتلكتشوال بيبل كو حدا وا ان دير غرض ان دير ايو غرانيا افنا ان دو بو غرانيا ميدنا مخاي ان دير بو غرانيا اريادي ماركي دنبه terminology la soo kordhiyay in dheer garad iyo aqoon yahan bin aadam aan aqoon yahan hayn miyuu jiraa I don't believe that sida u tiraa dayarayga sida waasaca isaga sheegto ma qof aan aqoon lahayn ba jira hayrata hase badnaato ninka reer miyiga ee geela haysta waa aqoon yahan geeleed ilaa had soomaa xiqana geelisa sida loo maalo sida loo aruriyo sida loo xareesto sida loo daajiyo sida yani wax badan oo idinka aydan suureyn karin oo cilmi u haya ila had wuxuu bartay geela marka la lisay hadhubka xagee laga gala mahaneedka mise miskeedka haneedka miskeedka ma taqaanay hadhubka ninka geela lisaya ma ka dhanka bidix kaga jira hadhubka loo dhiiba hasha bidixdeeda taagan mise ka midigteeda taagan baa loo dhiibaa mise mid walba loo dhiibi karaa maya gel jiruhu mid qudhu dhiibaa waanu riisan garaynayaa
labada ninba hadhuudhka ma wada qabtaan. Geela ma taqaanin meel la yidhaahdo Groflegged, halkan yara kuusan hasha adinkeeda. Groflegged baa la yidhaahdaa. Grofku waa hadhuudhka, hadhuudhkay legedaa weeyaan, hadhuudhkay tuurtaa. Neefka geela iyadoo la lisayo ayuu iska dhaqaaqaa markuu doono. Hadduu dhaqaaqana grofku kaaga dhufanayaa dee Grofleggedkiisa. Grofleggedd baa waxaa loogu bixiyey dee grofku legdaa. Idan waxaa loo dhiibaa ninka midigtiisu ay dambeedka lisayso ee hashu markay istiraahdo soo dhaqaaq, hadhuudhku kanuu saaran yahay kala wareegi karaa. Hadduu adinkan ku hayo markay dhaqaaqdaba way ku dhufanaysaa, laakiin hadduu adinka kale ku hayo distance baa u dhexeeya, uu dareemi karo hashu inay soo socoto oo garafkiisa ka duwi karo. Idan waa cilmi, waa aqoon uu bartay hasha hadhuudhka xagga lagala galayo. Idan waa aqoonyahan, laakiin waqtigan dambe waxaad moodaa aqoonta dadka badhi inay ku soo koobeen intan schooling systemka lagu qaato, scholarka kuwan la yidhaahdo. Maalan ninka waayeelka ee boqolka sano soo jiray ee waaya aragga ee tajribo wax badan ku soo helay, miyaan la odhan karin waa aqoonyahan nololeed? Nolosha wax badan buu ku ogaaday. Haddaba haddii aynu nidhaahno wuxuu waa terminology ee literally ha u macnaynin, yacni erayga af ahaanu haysaga macnaynin, haddaad tidhaahdee waa inuu yeeshaa macno, maxay mustalaxa terminologya oo bini aadamka akademiga ama aqoonyahanka qolada sheegatay isla garatay. Waa qof kasta oo aqoontiisu ay ku salaysan tahay labadaa masdar ee aynu sheegnay, ee imaa waxyiga kitaab wa sunna ama ah kownkaasi barashadiisa ay ku salaysantay, una maray turuqa cilmiga ee la yaqiinsan yahay ama la rumaysan yahay, oo wasiiladu adeegsaday ay tahay ima alxisu wa ima alcaql. Wasiiladu adeegsadayna ay tahay inuu caqliga isticmaalay, amase inuu isticmaalay maxay xawaasta uu isticmaalay, dabeetana can ariiqi almulaaxada waltajriba iyo wixii la halmaala observation. Qolada sayniska waxaa tidhahdaa waa mulaaxadaat observations baa la sameeyaa, daahira muuqata waa la observe gareeya, kadib hypothesis baa loo sameeyaa, kadib waa la tajribeeyaa, kadib scientific law ama wax qaanuun nadariyad baa la keenaa, kadibna paperka academiga baa lagu qoraa, kadibna falsification test bay martaa. Marka ama waa la naqdiyaa ama way sugantaa, wax sugan oo aragti cilmiyaa bay noqotaa ama waa la naqdiyaa. Haddaba aqoonyahanka aynu rabno inagu waxaan leenahay waa inuu ugu yaraan laba hal haystaa. Waa inuu leeyahay kayd aqooneed qaabkuu doonaha ku soo helo, kayd aqooneed. Waa inuu qofkani sidaa. Ka labaadna waxaan leenahay waa inuu xis naqdiya leeyahay, critical. Waa inaanu weel lagu shubay wax ahayne, wax naqdin kara waa inuu yahay. Haddii aqoonyahanku uu ahaan lahaa weel wax lagu shubay, haan la buuxiyey, dee CD-yada iyo DVD-yada aqoonyahan noqon lahaa soomaa? Haddii laga buuxiyo wax kale ama kombiyuutarka, marka waxaa lagu guraa aqoonyahan muu noqon lahaa? Aqoonyahankaan rabnaahay bini aadamka ahi waa inuu noqdaa maxay? Qof kayd aqoomeed leh, xis naqdiyaana leh, wax naqdin kara, wax duri kara, waxaan uu sito af soomaaliga maxaynu odhan karnaa wax hufi kara dheh. Hufidda sooma taqaaniin? Waxaan la cunaye baalka leh. Dhaqankii soomaaliga marka la tumo maxaa la samayn jiray? Si loo kala saaro buushaha iyo lubbi shayga midhihiisii rasmiga ee la rabay. Inta la tumo cabaar la buhabuheeyo ayaa kadibna masafta lagu shubaa, dabeetana waa la hufaa, waa la haadiyaa.
aqoonyahanku markaa waa inuu noqdaa qof kayd cilmiyeed leh, mar labaadna wax xufi kara, haan la buuxiyey aan ahayne, qof wax xufi kara oo wax naqdin kara oo waxan waxasan iyo waxa hagaagsan kala garan kara waa inuu noqdaa. Walidaalik aqoonyahanku kaydka cilmiyeed aan ka rabnaa, kow, marka inagu dad muslimiina nahay, kow waa inuu garanayaa akbar xaqiiqa iyo waxa uu waajibay. Xaqiiqada dunidan ugu weyn ee ugu daliil badan waa ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo jiritaankiisa. Fi shariica qofka taa garan waaya aqoonyahan qur-aanku uma rumaysna inuu yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acma inamaa yatadakkaru ulul albaab. Ilaahay wuxuu leeyahay afaman yaclam, kii garanaya wixii nebi maxamed uu kugu soo degay calayhi salaatu wasalaam inuu xaq yahay, kaman huwa acma, ka indhaala miyuu la mid yahay? Indhuhu waa wasaayishii ugu fiicnaaye, maxay? Cilmiga lagu baranayay, cilmi daaya wuxuu laayahay wasiiladii lagu gaadhi lahaa buu qur-aanku saanu tilmaamaya. Kaman huwa acma inamaa yatadakkar ulul albaab. Idan cindana fi shariica oo fi lislaam waxay leenahay akbar xaqiiqa qofku hadduu garan waayo aqoonyaha noqon maayo, waayo macluumaadka iyo macrifadu waxay u kala qiimo badan yihiin siday xaqiiqada ugu kala badan yihiin una kala anfac badan yihiin baynu odhan karnaa. Saasi daraaddeed aqoonyahanka aan rabno markaan soo koobo waxaynu leenahay waa qof aqoon cilmiyeed xambaarsan oo labada masdar ka xambaarsan, ama taa kawniga ee naajaralka ah ilaahay sameeyey, ama taa waxyiga uu soo dejiyey xambaarsan, xis naqdiya ana leh, critical, wax naqdin kara, wax walba aan sidiisa isaga qaadanaynin, wax hubin kara, wax xufi kara, wax haadin kara. Ka saddexaad waxaynu leenahay fi lislaam waxaa kaloo aqoonyahanka loo rumaysay inuu yahay aqoontaasi qof isticmaali kara, oo mujarad haddaad aqoonta intaad iska buuxiso meel fadhiisato oo aanad nolosha dowr ku lahayn qiimo ma leh. Waa ka ilaahay tilmaamaya kuwa diinta gartay oo aan haddana ku dhaqmin. إلهي سبحانه وتعالى وحقوت المام يا كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. سيدي أي بيقول لم يدي يبال ليري أي جواح يسكم ده هداد إريده يا هداد سكد يسو أي جو حراري هذا الله بضبع سعي كم حراري هذا متغني عرب كم كل الله دي هيدا yani xayawaanka kale caadada waxa lagu yaqaanaa markay kulayl dareemaan ama leeriya ama waxa lamid ay haraariyoodaan, laakiin markay iska nabad qabaan ma haraariyoodaan. Eyguse isagu labada jeerba maxaasaa loogu mathalay? Waxa weeyaan aqoontu de waynay isbeddel nololeed keentaa, aqoontu waynay suluugga wax ka bedeshaa, waynay dhaqanka wax ka bedeshaa. Hadday dhaqanka wax ka bedeli weydo, aqoontii la ictiraafiyey maaha aqoon qiimo samaynaysa maaha. Waa inay noqotaa aqoon adiga dhaqanka iyo bulshadaad la nooshay dhaqankeedba wax ka bedeli kara. Haddaba waxaan leenahay aqoonyahanku aan doonayna ka muslim ahaan ka umma Soomaaliya waa inuu noqdaa qof diinkiisa garanaya, aqoonta aadanuhu uu maanta isku hogaamiye kalena wax ka garanaya, bulshadiisana hagi kara markaasi. Oo waa maxay aqoonyahanku? Waa dadka sameeya alcaqli alcaami lilumma, aragtida guud ee bulshadu ay rumaysan tahay. Waa inuu noqdaa aqoonyahanka qofka kawinaya sameynaya, waa inuu noqdaa aqoonyahanku qofka ilaaliya,
ummadda identity-geeda ummad waliba waxay leedahay identity wax lagu garto waxay ku soocan tahay waynu baadisoo ceeda ilaalin karaya waxay leenahay aqoonyahanka aan u baahanna waa inuu noqdaa qof hagi kara bulshada ilaa alkhayr samaha ku hagi kara waa inuu noqdaa haddaba ummanka iyo isbeddelka ka dhaca ummad inuu isbeddel ka dhaco waxay idhaahdaan waxaa sababa kow in la helo cultural revolution waa in ummadda dhaqankeeda la bedelaa dhaqanka la bedela waa maxay waa in la hufaa oo dhaqankaasi wixiisa xun waa in la tuuraa wixiisa sanna waa in la sugaa wixii kale fiicanna waa in lagu daraa sida awgeed ummadaha isbeddel kuma yimaado haddaan waxay rumaysan yihiin wax laga bedelin qaabkay u dhaqmayaanna wax laga bedelin ilaahay qur-aanka muxuu ku tilmaamaya إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم ضدك وحي كس جيه ما بقوم بالليلي إن الله لا يغير ما بقوم ما بأمة ضد وحي كس جيه اسم بدله إلهي ما بدله حتى يغيروا إلى يبدلان محي ما بالأنفس قرات كي عقل جه يدق كي سلوك إن يبدلان مو يعني وحبي اسمه بدلان سيدا أوجد إلهي مركو الرسول صادري رسول شو واقون يهان كعده جامسة ويا أبسلود فاليو أقوانا بايه وسيدان توس أي ربي قوتو ولا كل من أن وصيله تجارب بناء آدم بصوا مرين إيه رب يقول توسو قد تمي بي حمبار سيين رسو شو حي سمياني أن بيدوا محي ما بالأنفس بي بدلان داتكو سيدو فكر أيو إيه وحا الرميسان يهي إيه دقا كي سي بدلان كاس مركا اللي بدلي كل جرال ريفوليوشن كو دعوه أيام ماتيريال كبناء آدم كانوا حسك بدلان مركا نبي محمد عليه الصلاة والسلام كتاب ساينس يا مسيدين لو ما سو ديبين تكنولوجيا دي بابكا وحا لو سو ديبين وح لو بدلو بن ادم كعقوشي سي افكارتي سي اركتديس يا دقنكي سي هديس وح بدلي كرا تا مركي لا بدلي وحي تاسي تلمامت وحان حق هين نان دك الرميسن وح كستين انو اسكر رميسنين أقونتو ذا وصايشي كوادك سنيا يعني إما الحس أو العقل وين نقطه إن النقديان وحا أن توصنين وحا توصنا إن السوغان إن أنا أقبل خرافة دمانتيت جهل وين عيب هين الرميستان إنسان كوين وحبرتين في عنتين للرميستو إن علم قدرين ويشو وحني وثقافة دي كالجر كي بني آدم كل بدليه ومعتقد في بني ادم كله بدليه وحرم سناقف كبني ادم كاي وقاب كودق ما يقول بدليه تاسا وحي دا شيء قرن كذب ان الدنيا اقونتي تالودن انت اوروريان اي هفان ولبا او وحانو عنتمين انت كتوران اي كدغان وح ادنها وحترى بل ايه سارتر شورت سارتر ميا لورن جيري نيكا اوغو عانسان ان هيستوري اوف ساينس كا ورما ان سايكولوجي ان شنت بوغالي قرنيا دان او سنشريس بن ادم كا سو مري بو وخو استان اوغو دغيا اقون يهنا مسلمه بولاي و سنشري كيف كونتا كي سنه نيم بو كو علامدي كم دا اقون يهنا دي مسلمين تا سو مري لكن اقون يهنا دني غور ماي سميسمين waxay sameysmeen cultural revolution markuu dhacay markii ummadu siday u fakaraysay iyo waxay rumaysnayd wax laga bedelay ayaa waxa soo baxay materialkii bini'aadamku u baahnaa dad raadiyeeyay oo aqoon wixii Greek u hayay wixii India yaalay wixii China yaalay wixii caalamka yaalo dhan intay soo naqliyeen
ayay hufeen oo qaybo badan muslimiintu way ka tageen sanamada iyo sida loo qorqoro iyo muusiqaadkoodii iyo wixii lamid waxaasoo dhan way tuureen khuraafaadka wixii ku salaysnaay oo dhan way tuureen wixii wax anfacayay ayay tatwiiriyeen way istaycaabeen marka hore way kulmiyeen kadibna way tatwiiriyeen way horumariyeen sida awgeed xataa yurub markaynu dib ugu noqonno yurub inay technology hesho waxaa ka horeeya inay thaqaafadeedii bedeshay cultural revolution inuu ka dhacay waxaa maqashaan yurub iyadoo laga waramayo casuurtii caqlaaniyiinta ama casru tanwiir enlightenment waxaa la yidhahdaa maqashaa enlightenment period ama renaissance waqtiyadu bilaabmay in technology la helay waxaa ka horeeyay in la naqdiyo culture-kii ay haysteen naqdi fiican bay ku sameeyeen laakiin mushkiladdu samo iyo khayrba wuu keenay ama khayr iyo sharba wuu keenay naqdigoodii waayo wuxuu waayey marjiciyadii rasmiga ahayd markay kitaabkoodii naqdiyeen diintoodii oo munxarif ahaydna ay soo bandhigeen inay inxiraafu ku jiro inay qaldantay inuu bini'aadamku wax ku daray inuu kitaabkani ahayn sidii uu alle uga yimi inaanu ahayn taasi waxay sababtay markaa inay diintoodii oo dhan tuuraan ha tuuranay laakiin caqliga saliimka wuxuu ahaa inaanay moodin diimahoo dhammi inuu kitaabkoodan qaldan yahay yurub may dhaafin kaljarkoodii iyo kaljaradii kale may daraasaynin maalan islaam may daraasaynin authenticity-ga kitaabka rabbulcaalamiin ka yimi qur-aanka may daraasaynin koodii bay ku toobeen koodii way tuureen xisi naqdiyana way la yimaadeen oo ah waxay haysteen inay naqdiyaan taasaa waxaa ka dhashay inay raacaan asaaliibtii muslimiintu tajriibiga ay raacayeen in kiniisadda lagu xoroobo afkaartii kiniisadda in lagu xoroobo aragtiyo badan oo khuraafo ah in lagu xoroobo aqoontii dunida taallay in lasoo tarjumo in la tatwiiriyo in la naqdiyo taasu ku bilaabmay idan umamku inay isbedelaan waxa bedela umamku waa aqoonyahanka waxa umamka bedela waa aqoonyahanka laakiin waa markuu aqoonyahanku kaydkiisa aqooneedna saxan yahay caqli kritigana uu wato wax naqdin kara u diyaar yahayna inuu wax towjiihiyo oo wax isbedel uu sameeyo walidaalika ayuha alaxiba waxaa tiin da'yar jaamacada ku jirta ama ka baxday dad raba aqoon kayd aqoomeed oo caalamka yaalay kaydka aqoontu cid gaari ma leh horta cid gaari ma leh markaan leeyahay maxaan uga jeedaa waxa weeyaan aqoontu waa wuxuu aadanuhu kala dhaxlay waa irsigii bini aadamka waa dhaxaltooyadii aadamaha in taariikh oo been oo reer yurub ku dhex daray baa jirta oo ah european centric laga dhigay wax walba inuu yurub ka soo baxay waa khuraafa waxba kama jiraan yes wax badanoo yurub ku dartaa jirta laakiin wax walba inuu iyaga ka soo ifbaxay waa been waa beenaha ugu waaweyn ee dunida la sheegay ka mid iminkana iyagaa naqdinayo tilmaama beenihii ugu waaweynaa ee dunida la sheegay inay ka mid tahay wax walba hebel baa soo saaray dan laysu sheegaa inta badani waa been waxba kama jiraan laakiin waxaan leenahay aqoontu waa dhaxalkii aadanaha reer nebi aadam aadam wuxuu dhalay tajaaribtoodii ay wadeen oo la ururiyey weeyaan laakiin yurub markay dunida gumaysatay ururintii ugu tirada badnayd bay samaysay ama aan si kalena u tilmaame xatooyadii ugu badnaydna way sameeyeen umam dhal ayay dhaxalto waxay dhaxal lahaayeen qoraal axadeen inay iibsadaan inay boobaan inay qaadaan inay qasab ku qaateen ka dhigeen ilaa haddana iyaga kaydka haysta ugu weyn dunida nooca ku saabsan si kastaba ha ahaato waxaan leenahay aqoontu waa dhaxalkii aadamaha
reer nabi aadam cid walba in bay ku darto Greek in buu leeyahay China in buu leeyahay Hindidu in bay leeday xadaara islaamiya in aad weyn bay leeday xadaara garbiya jadiida in bay leeday walina aadanuhu sidii buu si kordhinaya idan waa dhaxal aadamaha ka dhaxeeya waa dhaxal aadam wuxuu dhalo dhanka dhaxeeya waxaanu u baahanahay marka dhaxalka aadamaha ka dhaxeeya inaynan ka qadin waa koow inaynu kayd ka abuuri karno laba waxaanu u baahanahay inaynu yeelano aqli wax xufi kara oo dhaxalka aadanuhu ka tegay saafi ma wadaaha fiihi dakhal saafi ma wadaaha wuxuu u baahan yahay caqligii shiili lahaa siiba qaybta art siiba qaybtaasi yacni qaybta scientific ahi waxa laga yaabaa in badan oo ka mid ah qayb badan oo ka mid ah inay xaqaaiqda u dhowday walidalik lagama yaabo inaad aragtaan wax badan oo ama natural sciencesska ka mid ah ama mathematicska ka mid ah oo laga waramayo ninkii qoray wixii uu rumaysnaa lagama waramo waayo ma hadheeyo inta badan waxa uu qofku rumaysan yahay xaqaaiqda cilmiga ee noocaasi ah mathalan lagama yaabo mathalan algorithm والخوارزمي نين لو رجلي محمد الخوارزمي با سو صاري الخوارزمي مغعيسي با الوغريثم كان هو مغعيس لفتيسي او سي خن لو اسبيلي انو مسلم يهي انو مسيحي كاركي ميسد حسابتا دحديده الجبر مركا دغانيسو وان ان مسلم با سو صاري لكن انو مسيحي انو مسلم يا الجبر دا كدحركي ميسد mathematical proof adeeyo shawaaynka inuu yahuudi soo saaray inuu hindi soo saaray ka dhaxarki karimaysid laakiin aqoomaha binaadamku isku gumaysta ama isku hago waa aqoonta kale ee ku saabsan culture-ka oo dhan oo haddaynu culture-ka u qaadano siday Franciska iyo maxay Ingiriiska u sharxaan oo erigan culture culture markuu yahay afka Jarmalka iyo thaqaafadii Jarmalka alxadaara kullaha baa la yidhaahdaa qaybteeda maadiga ah iyo qaybteeda thaqaafigaaba marka la isku daro culture bay iyagu isku yidhaahdaan laakiin marka timaado Franciska civilization-ka civilization miya la yidhaahdaa Franciska ma aqaanay eray noocaas iyo weeyaan marka la yimaado Franciska oo Ingiriiskuna ka sii dhanbalmay civilization-ka laba qaybood bay ka dhigaan oo qayb madaniya iyo qayb yani qayb thaqafiya iyo qayb materiala alhadara almadiya iyo thaqafa ahlana markaas qaybta thaqafiga ee ah social sciences ama siyaasad han noqdo ama akhlaaq han noqdo ama cilmi bulsheed waxa doontaba nooc u doonaya wax ka noqdo ama fan han noqdo ama waxa laaliya waxa bini aadamka ku saabsan ee natural science-ka ahayni waa sawirro mu'taqadaadka bini aadamku uu kala rumaysan yahay tilmaamaya hadduu dhaqaaleye hadduu siyaasadiye hadduu cilmi bulshadiye dhammaanteed walidaalik markaad baranayso waxaad baranaysaa theories aragtiyo kala nooca aragti raasamaaliya aragti shuuciya aragti diiniya aragti philosophically waxa ka soo jeeda waa madaris school of thoughts kala nooca weeyaan waayo mu'taqadaadku kuru bini aadam bay ku salaysan tahay ka waxaynu u baahanahay inaynu yeelano xis naqdiya xis garan kara maxaa sawaaba maxaanse sawaab ahayn maxaa khata'a maxaa se fiican oo la qaadan karaa maxaa tajriba saxiixa ah maxaan tajriba saxiixa ahayn waxaynu u baahanahay markaas inaynu diinteena si fiican u garan karno waxaan leenahay marka markaan soo koobo
weedhatan aqoonyahanka aan rabno. Waa inuu noqdaa qof masterka cilmiga saxiixa ah, ee ima kitaabullaahi almaqruu'a ama kitaabullaahi almandhuura, qof kayd ka haysta. Waa inuu noqdaa qofka wax naqdin kara, kritika samayn kara. Waa inuu noqdaa qof ummadda towjiihin kara oo cultural revolution samayn kara. Laakiin dhibtu waxay taagan tahay innaga. Markuu aqoonyahankeennu gadaasha ka maro odayaasheenna iyo jiilkeennu rabnay inaynu beddelno, waxay dhibtu taagan tahay. Marka ay aqoontu xagga dambe ka marto taxadiyaadka aynu leenahay, sideedaba qofka bini aadamka ay challenges baa ka hor yimaada. Caqabado, noloshu waa caqabado. Aqoonyahanku hadduu aqoonta caloosha ka horumariyo, aqoonyahan maaha. Maxaan cunaa haddaad u noolaato? Hadday noqoto aqoontaydu maxay goysaa suuqa, marketka, maxaan ka gooya? Haddaanay aqoontu xishood iyo cilmi iyo wax qiimaynaynin, waxay qiimaynaysaa uu noqdo see lacag lagu helaa, walow badda ku dhacnee. Qiima ma leh markaa, maaha aqoontii cultural revolution-ka samaynaysa, maaha. Hadday aqoontu noqoto, aqoonyahanku hadduu noqdo qof la iibsan karo, sultadu iibsan karto, dowladuhu laaluushi karaan oo iibsan karaan, aqoonyahan maaha. Hadduu aqoonyahanku noqdo qof qabiilku iibsan karo, toban oday intay ku yimaadaan idhahdaan reerku saasuu damcay, waa lagu iibsaday. Hadduu aqoonyahanku noqon karo qof la bajin karo, oo ama sultada jirta bajin karto, baqagelin karto, ama kaljarka bulshadu ay leedahay xun, kaljarka san waa inuu ku baqageliya, waa inaad ixtiraamtaa inuu ku baqageliya maaha. Laakiin kaljarka liita uu ku baqagelin karo, aqoonyahan maaha. Ama aqoonyahankan rabnay wax bedelayay maaha. Sida ugeed dhibta ina haysata caalamka saddexaad waxaa ka mid ah aqoonyahan badan oo ay lahayd wuxuu noqday mid hungurigu wado ee aan aqoontu wadin. Aqoonyahan badani wuxuu noqday mid aan ethics lahayn, mid aan akhlaaqiyaad lahayn, ee maxay xagga shilingu jira uun jira. Aqoonyahan badani wuxuu noqday innagu dhaqankeenna ka Soomaali ahaan, ka umma Soomaaliya, dhib daakhiliya baynu leenahay, dhib gudeed iyo dhib khaarijiya. Bini aadam walibana labadaa dhibood buu leeyahay. Dhib daakhiliya aynu leenahay oo ah inaynu qabiil u qaybsan nahay. Siyaasaddeennu waa qabiil. Mararka qaarkood waxaan is idhaahdaa axzaabta siyaasiga aynu leenahay matalan, talo haddii ragga u taliya la kala bedelo, reeruhuna sooma kala guureen un? Haddii nimanka madaxda kaa inta mid la qaado xisbiga kale la geeyo, reerkuna waa uun xagga kale ku soo wareegi lahaa. Waayo haddaynan ideology, haddaynan waxaynu wax ku qiimaynayna rumaysanayna qof rumaysan nahay, maaha inu qofkani xun yahay anugu kama hadlayo. Laakiin waxa weeyaan haddaynu shakhsana qof daba soconno, aynan mabaadi daba socon yaa aragti, qofka in la raaca waxun maaha. Laakiin qofku waa inayn waxaan ku raacsanay mabaadi iyo aragti tahay. Laakiin hadday noqoto inaanu isku reernahay inaan ku daba socdo, dee aqoonyahana sheegana magac kala sheega markaa. Hadhow ha odhanin literate man baan ahay, ama learned people-kan ka mid ahay, ama scholar baan ahay, ama academic baan ahay, ama intellectual baan ahay. Erayada tirada badan ee af-Ingiriisiga meesha laydinku sheegsheego, ha sheegan wax kala sheego. Nin reer hebel aan ahay iska dheh. Odayadu saasay rumaysnaayeen, waxaan inooma sheegtaan. Waa suldaan, waa caaqil, waa nin reer hebela. Reer hebel waxay ku go'aan buu ku go'aa, khalaas. Isaga kamaba qasnayn, marka horeba duubkiisu siitay. Laakiin haddaad adigu aqoon sheegatay, aqoontu wayna wax soo kordhisaa, wayna cultural revolution samaysaa, wayna bulshada aan bedeli karnaa.
تحديات خارجية جرة أوه تجهيل الأمة أمم كسادو قبيس سلو قميستو وين أقوان ترلقو هيا أمم كسلو قميستو وين لتجويعية أدي مدى حيرتها أقام وين لقا شايسية أنا قبطين قال على ودن كان لقو سورقي وحمال لقو سورقي أمم كسلو قميستو وين لبتشية وين لبقجلية دا سيال ويدان بريسك على ذلك الشرية وحمال ذلك الشرية وكل ذلك كيب مايو وعلى ذلك قبطين يا دول المارق قبط كبيرسة دولة ده شيطان كاه رقبا قانون كاي حوق اي وحاول استيو كتلق لينا هيان سيق الربان اي وحصوران لكن انا قوحا ربانا نحرى هذا ميل لقو حروبنا عقل قوفي عن مركب كوات علاش اين كحرو دين عقلي كحرو دا وكرو برك عقلي كحرو دا ود علاش انا كحرو بكرتا حنو باهناي مركا تحديات كخارجية اما تشالنجز كدبد كايمانيا ان كحرونو تشالنجز كدبد كايمانيا واغي هوره دول باوح غوميسن جيرو خوك قبسن جيري امكا يدبون وا سيدا قران جدي هدا وسوخدان وران جدو محي ويتمر يرته لكن حقيقة صوبة حدا ملك استوتشي حنون بيفوت كصورة لسادات سكي قفينين دي بلشادة تسد عادة بلشادة هضي بربرته وران جور نبا كصورة حبا حدا بلشادة سوماليه دوي بربرته كل جرالي بي بربرته دولة نمي بربرته رقم با بربري دين با حتى بربري dad nimadeedii ba burburtay baqaalaheedii ba burburay wax kasto ay soo qaadatay way burburtay dadkii dabada ka ahana way ka soo dhex tooseen maalim walba seminar yar iyo capacity building wala ino wada soo capacity ga nuu dhismo ila ka inoo ku sareeya baarlamaan baad maqalaysaa laley capacity building baa loo sameynaya kuwa academic capacity building loo sameynaya waxna la inoo ma sheego waxaan noqonay inta la inaga dhex toosa ee dawlad tahta dhilli ba talisa dawladda hooska waxay raahdaan halgeeba wasaaradaha noo dhami NGO ya hoosta kaga naban iyagu masruufa waad bulshada noodan ma tujaarteena ma waxay noodan balaay kale hoosta kaga mudan oo dhaqaale ahaan ku hoggaamiya waxaan noqonay dad keenada loo hayo keenada somat qaanin awr ka day xadiga marka lagu xiro keenada la xiro loo faruur xiro waa la wadaa uun dumada xayaragi jeena faruur xid baa lagu dara ma faruur xidka ay noogu xiran idan ayu hala hibba حتى إن دائرتي أكاديميكا هيد وحبرني سي جامعات كشوكتي وحنا تقرب وحويان إن كايدا قوضية سميسان أقون كايدا إن سميسان وحنا كلو إذن قرب إن حس نقدي يلا حس نقدي معني دوام حيوين الحرودو إن مانك اللي إذن كدقين واللي إذن كقميسان إن حر نقطان inta marka yeelataan waxa awood u yeelanaysaan inaynu bulshadeena bedelno bulshada dadka ugu badan ee bedeli karaana waa qoonyahan haduu qoonyahan ku yahay mid qandiilka toojka mid sida ummada haduu noqdo qoonyahan ku waa qof dadka u ifinaya jidkay mari lahayeen qoonyahan ku waa mid dadka u ilaalinaya kal jirkooda wixii san iyo dhaqan iyo diin ee ilaayeen ilaalinaya oo ka ilaalinaya in cid kale soo gasho aqoonyahanku waa mid isku deeya ummadu waxa xun ay haysato mid duminaya haday qabiiltay haday mukhadaraat tahay haday dhaqan xumo kala tahay haday amaanad darro tahay waxa laaliya waxa bulshada inay horumarto
kor u ruqaansata uu diidaya waa qofkii ka hufi lahaa. Macnaheedu waxa weeyaan waa inu isagu markaa noqdaa qof nadiifa. Ilaahay muxuu yidhi dadka ma samaha faraysaan, idinkuna maxay samayn maysaan, maxaa lagu gabagabeeyey, afalaa tacqiluun, maanta miyaydan isticmaalin baa ilaahay leeyahay. Aqoontu waa inay wax bedel samaysaa, aqoontu waa inaanay noqonin in meel durugsan laynaga hago. Tusaalaa ku siinaya, dadka maanta dunida haga waxay isku dayayaan waxa kale ka kaalay, xataa dhadhankeenna inay hagaan. TV-yada soomaada rag kicha laga soo bandhigo, kicha New York ku taallo saa wax loo kariyo inoo sheegaysa, maadana wuxuu haystaan karsana qoma jira. Yacni waxaa la rabaa dhadhankeenna xataa in laga dhigo dhadhan iyo New York laga xukumo. Maradaynu qaadanaynay xad baad marisay, bal masaajidka gal, nin weynoo tukanayo dabadu muuqataad arkaysaa, oo masalaad baa saxaysaa. Yacni waa surwaalka sidii laynoogu soo talay inuu aqbalay inaynu ku qaadano. Waxaynu u baahanay inaynu xorowno. Xornimadu maaha buqcad dhul oo bannaan oo dhex fadhido leedahay xor baan oo dowlad heblaayana la yidhaaha, maaha taa xornimadu. Xornimadu waa inaad caqligaagu xor yahay, nolosha waxaad adigu rabto inaad samayn karayso, waxaan dani kuugu jirin inaad ka tegi karto, walow cidda kale ay buufinayso soo akhrinayso. Waxaan ku soo koobayaa marka, aqoonyahannimo waan isku dayay inaan ku agwarwareego, bal waxa ii sheegaysa wax ka mid ah inaan tilmaamo waa kaa aynu leenahay inuu tooj sido dadka uu ifinaya. Toojka wuxun baana sidi kara qof garaadkiisa caqliyeedna uu xor yahay, kayd aqoomeedna leh, waxa uu sheegayana ay ka runto noloshiisa ka muuqato. Intaa haddaa heshaan, adduunkanna magacba kaga tegaysaan iyo maamuus, aakhirana waa liibaanaysaan. Waana inta ay ambiyadu qaban jirtay iyo dadkii hormoodka u noqday umamkooda dhammaantood, dadkii umamkooda hormoodka u noqday aqoonyahanka u ahaa waa waxay sameeyeen. Innaga waxaa ina baylihiyey dadkaynu aqoonyahankaynu daba soconay, aqoonyahankeenni meel cidlaabu ina dhiga. Ka Soomaali ahaan waxaa ina qaybiyey, ina burburiyey, xadka ina gaadhsiiyey waa aqoonyahankeenni. Waayo aqoontu sidaan noqonin tii iftiinka ahayd ee bulshada ifinaysa. Aqoon ku xoogsiiya unbay noqotay ka ugu fiicani, isagu ku xoogsada oo wax ku kororsada. Laakiin dadka iyo bulshada iyo dadka aan midnaba waxtaru lahayn. Aqoon xorriyad leh oo horumar keeni karta, oo Rabbigeedna rumaysan, aakhiradeedana ka fakaraysa, adduunkeedna dhisaysa ayaynu u baahannay. Sallallahu ala nabiyyi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walxamdulillahi rabbil alamin.